madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray mashaariicda dhismaha golaha deegaanka ee maamulkaasi. Aadan Gaaran ee agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in ahmiyad gooni ah ay u leedahay dhismahan golaha deegaanka. Mashruucan aan ku dhiseyno golayaasha degmooyinka Jubbaland ay ka kooban tahay oo runtii degmada ugu horeyso aan ku bilaabi doono isbuucan soo socda dhexdiisa, waxaa fursad noo ah inaan daahfurno in Jubbaland ay wasaaraddu ka bilaabi doonto dhisitaanka golayaasha deegaanka. Degmo kasta oo Jubbaland ka mid ah oo u diyaar ahna insha allahu tacaala waan tageynaa. Degmo kasta waxay yeelan doontaa dowlad hoose oo gooni ah. Waxaa fufurmi doonaa insha allahu tacaala qaabkii ay mashaariicda dowladda hoose ay u fulin lahayd. Waxaa u bilaaban doonaa mashaariicda horumarinta. Isbuucan soo socdana waxaan bilaabaynaa degmadii inoogu horreysay. Waa soo dhoweynaynaa ka gobol ahaan gobolka Jubbada Hoose, waan ku faanaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Farxad dara noo tahay jaanisyo badan ama mashaariic badan iyo howlo badan oo aan kaga duwannahay, kaga nasiib badannahay gobollada kale ayaanu haysanaa siiba xagga amniga. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhankiisa bogaadiyay dhismaha mashaariicda lagu dhisayo golaha deegaan ee maamulkaasi. Macnaha golayaasha deegaanka waa degmo walba oo yeelanaysa golo baarlamaan. Waxaan u taagannahay inaan guda galno dhismihii golayaasha deegaanka oo degmadii ugu horreysay oo nasiib ku yeelatay noqotay degmada Afkadow oo laga bilaabayo oo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ka kooban. Dhammaan waa laga fulinayaa dhismayaasha. Marka ciddii ka hor timaado dhismaha ogaada waa cid ka hor timid qaranimadii Soomaaliya. Meesha nabadiidka shabaab haysta oon furaynana waa lagu rajeynayaa. Mashruuca iyo dhismaha dowladaha hoose danaha ugu xiran way garanayaan. Inta uu leegyahay khayraadka ugu xiran waxaa inoo furan oo aan ku dhaqaaqnay dhismihii golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinayno deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Cumri Yuusuf, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.